أولا وحان أم هذا علينا يا إلهي سبحانه وتعالى ومضان وحكسته وناغا إن لو قم هذا عليو محايا لي وحوصن إلهي سبحانه وتعالى أقبلين أما أقولاني مدعان دوني ذاك مدعان مركز سيدة دراد ديت كلان كان عافي مدقابك إيان نبت قليا دا عيني سوغون نمي كنا تاغير إنو اسم كسو كردي اسم مدر لغن كالصوماليات قراد محمد قراد أبشير إن شاء الله تعالى إلهي بنو قم هذا علينا مركز كدب وحنو مهد علينا يا دمان وضياشا إيو قبلها متعلمين تا سياسيين تا سراكيش قرن كالصوماليات انقلها دغن كا دمانتين وحن نكون سلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت كدب إن شاء الله ما دابا عيننا هيدد مسلمين وحن شاء الله هاي إن كبل وانه آياتها القرآن كا مركا أولا وحن شاء الله إن الأوية يرو أحمد محمد عجب فليتفضل مشكورا هدي هذه مغلي صو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لود كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين استغفر الله العظيم صدق الله العظيم وصدق في رسول الله الكريم إلهي هنا وقف عيدها عورانك إن شاء الله تعالى وحين قد قال إن المركب وشيدي ذي هدف كينا يوم أركتي وحين وبلا يا حفلة دي يا قطبة دي مركب إن شاء الله تعالى وحن شاء الله هاي وهرين إن أنا ويعره إن إبراهيم حاجي محمود أو إنه أخري أولا أنت عينا قطبة دي تاجر ذي دعاء الجلين بل سي لو برو دادكا غرادكا عصوب إلا داد بدن باو حيليهن غرادكا واقوما يو يهي حقوق كل شيء محوج حقوق شوغا ما دابر لغن كي صوماليات يوضياشي يسراكيشي اي شوغان بل سي اي غرادكا عصوب او برطان وحان شاء الله إنانو يهدو إبراهيم حاجي محمود وإنو أخريا إن تاريخ دا غرادكا فضل إبراهيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وما برا إن هلانك لك حالو لكن ما أنت ولو خصبي إن صاحب كي كشك تاريخ النساء الله على وحير إن كشك تاريخ النساء وحير كشك جراد محمد جراد عبشر صالح جراد محمد كل أرتواني صاحب كي روانتي وحوم مولانا يا أين نسكدان هاي وقت بدنا واسمنا غاني إلا عرور لمضي ذي قراد محمد قراد أبشر صالح وحو دوكسي السري وقبا حي حمر دوكسي السري وقها شيخ حسن برساني برساني كذب وحو شام عادة بشر العركة وكل ما يجي four years تورشيا ماسون يونيفرسيتي أو كتالا فيرفاكس فيرجينيا انت كده بوحو ماستر ديجري education and IT وكل ما يجي استرير يونيفرسيتي واشنطن دي سي and محمد وحو تخصص قاطي and IT قال يا software education 7 years إنه كل شقيني
هذا الشوغو وحول شركة دجا أما هو شوغا أم القرى University أو أه كنت على السعودية العربية مركا أنت سواء أنت وحبر شديسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن شاء الله هنا دي كل سلام وقراتك حلي كم إذا حلي إن شاء الله تعالى وانا دي المغنشي دونا عود كيسة والله اللي دونا اسم هذا إيا دمان تدوينها سلطان عبد الله نور فرعد أضيقا أضياشا أيان شاء الله هنا ماركتي أولا كو سلام فضل سلطان قرات ما يمقشا بسم الله الرحمن الرحيم ما هذا إلهي با إسكالي إسكالي نهالك نقول كلن سيي وحيننا يسوقون بيدو حويا تاقير قراد محمد قراد أبشر صالح و اللهم حريستي أبيه شغدا وكبحي وحن نكرر شيء إن شاء الله بالله كريم إنه تبوهيو شغدي أوليو كتغي ومد دهال كان سوكو تيميد واد مهات سنتين آدي آد باد مهات سنتين كسو قيب قلقا آد كسو قيب قشان حفلة داتن لغو تاغير أيو أنا واسد أنا واركو واد تاغيرو لغو تاغير أيو غراد محمد غراد أبشير صالح و حد وديار سن تجدي إنه قبض. أنت أكيد وحن وجود بيا بل هذا جرات كان سلامه جرات وات سلام أنت هاي بقول كي وبقول أنا جوا حلي هذا عبد الله عبد النور فرع عبد الله يقولنا أنا إسا سلطان ما أنا شغل كل هاي بالله يدبوا وضع. مركا dadka intu protocol oo sanlayn tuurtay sagartay la tuuxay anigu ma ahay shaqo kuma lahayn sultanimadaas bari hore diiday marka hadana iga hadhay weeyday yelkadeeda waligood bahay dawo wadeer laakiin waxaan ka rajaynaya nin aqoonyahan ah tahay oo aad iyo aad wax u bartay sida hadda halka laga dhawaajiyay aqoontaasna waxa فعلاً هيدنا أمد وقف فائدة سيد لو دي بهداد سكو قادة تي قراني ما دي أقوم تي دوا هداية دي لاي كسية أمد سيد وقف فائدة هذا كان ترى صفر هاي آد نو بان كو سلام يا انت هكذا دي وحاوي يا تاقر دائما سكون من وين بحني سوماها وين تاجرني سماها أنا واه تاجرني بسيط أصلاً منو كتاجرني هذه أهل من وصل وين نحملها وين ما تسيها جراتكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا سلطان هذه أهل بعد أمها حسن طهي بقول كيف بقول إن شاء الله وحن كحد شينا يا أضيع أنا wa odayga odayaasha beelaha hawiye ama qodro Soomaaliyeed waa Ibraahim Maxamed Sheekeye fadal bismillaahir rahmaanir rahiim marka ugu horeeyso ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xafladda tan lagu taageeriyo garaad maxamed garaad abshir saalax intii soo qaabisay intii noo yeertayba aad iyo aad jasaakum allah khayrna idin leeyahay waa mahadsantihiin marka kale anigu saddex arrin baan taabanayaa garaadka waa imaqlayaa marka ugu horeysa waxaan u tacsiyeynayaa garaadkii abshir saalax oo dhintay allaha raxmo jannadii allah ka waraabiyo marka labaad waxaan leeyahay garaadka aqoonyahanka maxamed abshir saalax garaad maxamed garaad abshir saalax oo la magacaabay waxaan kugu dardaarmayaa xil weyn baad qaaday
nin xil qaadayna waxaa la yiri waa arintaas waa arin culus, nin xil qaaday ceeb qaad. Marka inaad ka soo bixi doontana waa filiya, sababtoo ah waxaad tahay nin aqoonyahane sida ii muuqata taariikhdaada markii laga hadlayana waayo aragnimo ay ku dheehan tahay, ummad badanna wax la soo bartay soona arkay soona dhexgalay. Haddana meeshii sacuudiga meeshii barakaysneed joogo jaamacadaasna macalinka ah. Marka anigu waxaan u malaynayaaba dardaarankaygu waa iska garab istaagide, waxaan u malaynayaa inaad isku filan tahay. Intii ilaa laakiin bini aadan baa la yahay oo haddana ilaahay ma ogiye inta kale wuxunbaa naaquska ah, wixii naaqusana allah kuu dhammaystiro, cumrigaadana allah raajiyo. waxaan rajaynaynaa garaad soomaaliyeedaad tahay, inkastoo maanta soomaaliya oo dhan ee meesha fadhido laguguna taageeray, haddana garaad soomaaliyeedaad tahay oo aqoonyahane. garaadyada aqoonyahanka waa yaryihiin, waa fara ku tiris, waa 1, 2, 3, 4 kama badno. Marka waxaan idin leeyahay aqoontaadu hasii korodho, anigoo rajaynaya inaad mataqaanaa guul ka sii weyn oo ummadda soomaaliyeed isku keenaysan aad ku tallaabsato. waana mahadsan tahay, lagana raalli aha, waana kuu ducaynay, waana ku garab taagannahay. war sooma maanta waxaana iskugu nimid inaan garab taagannahay garaadka sooma garab taagnin. waa mahadsan tahay. aad baad u mahadsan tahay adeer Ibraahim Maxamed Sheekeeye, aad baad u mahadsan tahay ducadan, allah ka aqbalo. marka insha allahu waxaan u malaynayaa waqtiga ayaa inagu yar, waa iska soo koobkoobanaynaa insha allahu qofkii ama qofkii maaragtay loo yeedho. waxaan jeclahay marka hal oday kadib bal inaan u yeedho maxaan ku idhaahdaa gabadh ama marwo ku hadasha afka gabdhaha. marka qofka saddexaad insha allahu waxaan joonayaa inaan ka dhigo General Cabdirashiid Aadan Xirsi, oo ah taliyayaasha ugu sareeya ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybta booliska. falya tafadal General. marka u horeyso asalaamu calaykum, marti sharafka iyo dadka sharafta leh oo kasoo qayb galay, nasiibna u yeeshay inay maanta ay ku taageeraan Garaad Maxamed, Garaad Abshir Saalax. aad waxaan ugu hambalyeerayaa gabdhihii ka shaqeeyey oo qurxiyay goobtan, shaalay iyo xalay iyo maanta taagnaayeen, horta way ku mahadsan yihiin meeshaan quruxda badan inoo keenay. aad baad u mahadsan tihiin. meediyahana oo hawada nagu jirana waad mahadsan yahay hawshu hayo. odayaashii aanu shirkan kasoo wada qayb galnay oo u yimid inaan taageerno ilaa meeshaan hadal badan looma baahna ilataa, hadal quruxdiisana waxaa dhameeyey Sultaan Cabdulaahi iyo Sheekeeye oo magaciisaaba war noqday oo sii daayay. waxaan ka daba erahaa waxa weeye waa un ereyo aan ku taageeraa garaadka. waqtigana waa dhowrayaa Garaadu Maxamed, Garaad Abshir Saalax, asagana allah u naxariisto, aadna xilka lagu idmaday ilaahay ha kuu fudeeyo, nin xil qaaday baad noqotay, waana culus yahay. allah u naxariisa garaadka aabaha taliyeeg ahaan jiray, waa la shaqeeyey garaadnimada ka hor, garaadnimada shaqadiisa ka bacdina garaadnimadana waa la kulmay. wuxuu magac ku leeyahaa geyga Soomaaliyeed, maahays adduunkao dhan meeluuna marin male, caan weeya Garaad Abshir Saalax. wuxuuna ku gaaray garaadkiisa iyo garashadiisa iyo aqoontiisa iyo dulqaadkiisa iyo nabadda uu raadiyo, barbaarintiisana nabad biliis buu ku soo barbaaro ummadda nabadeeda iyo kala badbaadintiisu ka shaqayn jiray. markii dambena ism buu ku noqday. waad yartaa, nasiib baad u yeelatay, aqoonna waad leedahaa. waxaa ku sugayaa ummaddii Soomaaliyeed, qoys iyo reer ku oran maaye, ummadda Soomaaliyeed baa ku sugaysaa. allah ha kuu fudeeyo, waanu ku soo dhaweynay. waad mahadsan tihiin General. aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. waxaan u malaynayaa beri dhow haddii aynu sii noolaano ma gaari doono, aynu u malaynayaa
جنرال اما سركال كشك تاريخ الصوماليه قرا دنبا او ان مليين يو يو لو بخين دونو با قبسن دونا marka en wa in aad loogu tahaniyay saraakiishi hore wa qarankii isku hayay dawladda Soomaaliya laga yaabay dadka qaar inay iga xanaaqaan laakiin waa sida saxda dawladda Soomaaliyeed ee Soomaaliya loo oran jiray ugu dambeeyay qofka magaceeda wata dadka uu ka qaalisan yahay marka waxaan jeclahay qof kasto kamida in aad loogu tii waxba kama dambeeyin marka qolyaha maamulada ay xanaaqin hadii sidaan u niraano umadeena kala tagtay ismadeena la wada qulqulayo kiisu keenan noqo gogol wanaagsan dhig gogol wanaagsan ilaahay idankiisa soo urushii yow isu keenihii yow idanka ilaahay na chidmari na hogaami mayalka noo qabo ayayan ku waayo dadaarumaad ayayan ku waayo dadaarumaad allah warintaadu tii lagu irkada ka yeel allah warintaadu tii aqbala ka yeel ilaaban ku bariyay ayati allah ku bariyay ayati allah sidiya bahaw no arriniya noqo sidiya bahaq balkeena noqo dalkeena kala tagay isu soo dhowe السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إهداء من إلهك أقبل ومرة دي يريد براعي بالكي مركا يد إلهك أقبل وإن شاء الله تعالى وان وان ان شاء الله ان ها سوق بقوي سوق ما عدكو حي صمح وامسفعي ما شاء الله ان شاء الله تعالى وسوق بقوي سنين مركا وحن شاء الله هاي قراد واكو سلامينا دمان تيو وحن شاء الله قبر كالي او يدنا خدك كوچرتو او برطي او يدنا ابوانا ده وانا هاد المقعد اقراني مقعد قبر ده بران بريسا اي شاكا een gabadh leeyahay mar wa xaliimo iyaduna abwaanada gabdhaha Soomaaliyeed ayaan waxa jecelahay buraanbarkeeda inaan een bay telefoon een ku soo dhaweeyo marka een isaar Khalid oo ku qabo gabadha buraanbaraysa de gabdhuhu waxay ku jiraan waa hooyooyino een iyaga iska leh afka iyo dhaqanka waad ogtiin wax walba iyaga loo ciliyo afka hooyo diintaydi hooyo dalkaygi hooyo marka wax walba iyaga leh marka way inay in badan dhageysanaa gabayadooda iyo maaragtay marka aan waxaan jeclahay inaan u yeedo een wakiilka suldaanka beesha reer Shakashini beesha reer Shakashini waa beel balaadan oo laba meelood meel weyn tan ugu yana kamida ahna sool sanag yahay marka badana wakiil Daawud Ashuur Warsame soo dhaw abtina waan waayay soo dhaw bismillaah horta dhammaan tii waa in salaamay dumar iyo ragba aad iyo aad badan salaamay xafladda qiimaha badan dadkii soo qaban qaabiyay iyagana mahad baan u celinayaa waxaan salaamayaa garaadka garaad maxamed garaad abshir صالح waxaan ku salaamayaa 414 ka cadaadada quraanka baan ku salaamayaa waxaan arigu wakiil ka ahay oo xalay markii aan maqlay xafladan aan xiriir toos ah wada yeelanay suldaankaygi een waxaan garaadka rabaa inaan u sheego een arigu oo ka wakiila uqaashi beesha iyo suldaankoodiiba inaanu taageero buuxda aanu la garab taaganahay
waxaan kaloo leeyahay garaadka hawl culus baad qaaday, waxaan ilaahay kaaga baryataa hawshaas culus in ilaahay ku fududeeyo. waxaanu kaloo ilaahay kaaga baryataa dhig noqda, ninkii noqda dalkiisa iyo deegaankiisaba kii anfaca. waanu ogsoonahay deegaankeenii in mudaaba waxaynu ahayn horta dad taariikhiya oo dadka ka horreeyo dadku ay ku hirtaan bayn waayadii hore ahayn, laakiin waqtiyadan dambe waxaad moodaa in madow soo galay. waxaan ka baryayaa ilaahay suldaan mustafe iyo garaad maxamedba dhallinyarada aqoonyahanada ah ee cusubi inay waa cusub noo furaan oo ay nagu soo celiyaan taariikhdii iyo historigii aanu ku lahayn dhulka soomaaliyeed. baanu ilaahay ka baryan maxamedna waxaan leeyahay dee hawshaas waa hawl kuu taala, waa hawl kuu qabyaa, waa hawl u baahan in boorka laga tuo. marka waan ku salaamayaa 414 kugu salaamayaa garaad soo dhowo baan ku leeyahay aniga beeshayduba waa ku hambalyeelanaa, waanu ku taagarsannahay. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. garaadka ugaaska aan cadmannay oo dooranay afhayeenka beesha arrada axmed, arrada axmed iyo xiniyay taagan tahay magacaasu ii sheegay afarta arrada axmed iyo xaniyo xoogga cayr waa garab taagannaa hiib iyo hoo waa garab taagannahay. haa ugaaska iyo raggiisiiyo kulli annagu ciidanna waa ku kaalmaynaynaa, xoog iyo xiniina waa ku kaalmaynaynaa, waana garab taagannaa. assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. xaaji carroole axmed aad buu mahadsan yahay, waa naga qosliyey. marka waxa weeyaan maasha allahu kaana aad buu mahadsan yahay ugaasku. marka insha allahu tacaala ugu dambayn waxaan malaynayaa waqtigii hadda waa iska gebagabo. waxaan jeclahay telefoonkana insha allahu tacaala kulley garaadka laftiisu waa ku daalay. marka waxaan jeclahay ugu dambayn waxaa inoo xidhi doona xafladda oo aan qofna ka dambaynaynin garaad cabdilaahi xasan maxamed oo ah walaal garaad cabdisalaan xasan maxamed walaalkii garaadka ayaa xafladda soo xidhi doona. waxaan jeclahay inaan qofna ka dambaynin sida dhaqanku yahay garaadada iyo ismada iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo wabarada kolle waa soomaaliga qolo wasbe ugu dhawaaqdaa, laakiin miinis annaga waa noo garaad gidigood. marka insha allaahu waxaan jeclahay inaan u yeedho wiil annagana halka nooga ah wakiilka garaadka oo garaadka walaalkiisa waa maxamed siciid maxamed ina sheef oo garaadka ay ilmaadan yihiin ayaan jeclahay. waxaa dhalay guddoomiyihii bankigii soomaaliya, waad garanaysaan sheef, waad garanaysaan waa nin doctor oo qoyahana soo istaag. bahasha wakiilada ciyaar lagu qaadan maayo dadka waa ku bartay. asalaamu calaykum. anoo ku hadlaya magaca garaadka aad baan idiin soo dhaweynaya kulligiin. garaadada iyo odayaasha maasha allah ka wada fadhiya kulligiin, waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin shirkan aan iskugu nimid. maasha allah ilaahay magaca soo dhaweeyo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. wakiilkaana cabdulkaadayo waa reer xamar, markii dambena maraykan buu yimi. marka waxa weeyaan haddii af soomaaliga qaar ka yar qalloocdo dee laabaas waad ogtihiin reer xamarku dee yaakhiday aada u badiyaan. halkaa hortayda iga muuqda nin oday ah oon abtina u ahay mutacalimiinta ku jira, waan u yeedhayaa insha allahu tacaala wasiirna wuxuu ka soo noqday maamulkii khaatuma fal iyo tafadal abti. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام وتصيد أنا سياسة وقاب حي استيشي ما سوي استاغو لكن ويكو قمان تاينا ما انت سوي استاغو قراد محمد قراد أبشر صالح وابتقاي دالينا ونو تهني دينا يساقن إن شاء الله هوشا عرس اللو ديبينا إلهي وحن قبل إيا إنو قد يقوم ميت فدود أو نقضو ميت كي رير كيسكو كيني لها سومالي ويكلا دقاقضي iban innaga dhexdeena baa kala dhaqaaqay. sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay dad ina ururiya oo soo celiya soomaalinimadii luntay. marka insha allah waxaan ilaahay uga baryayaa inuu garaadka ilaahay u fududeeyo hawsha culus ee loo igmaday. asalaamu calaykum waraxmatullah. waxaan jeclahay
gabadh marwa ah oo qaali ah hadda soo gashay oo garaadka hooyadiisa Samsam Axmed Sahal waan soo xirayaa garaadka adeer qofna ka dambeyn maayo hadaan u dhiibo waa xaflad way xulan tahay marka insha Allah waxaan jeclaa inaan u yeedho garaadka hooyadii waa Samsam Axmed Sahal waa xaaskii Cabdillaahi Saalax Maxamed Kornayl Nadalo ninkii la oran jiray Cabdillaahi Saalax Maxamed Nadalo xaaskiisi weeye soo dhowo marwo garaad waxa weeyaan hooyo Samsam baan ku dhiibayaa falee tafadal soo kuma jirtid soo dhowo بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هوي هوي ود مقلس سفي عن سماها ها ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة بعد وحن كلها حيوان كود عينينا أنا والد بانو نهاي إلهي سبحانه وتعالى وحن كبر ينا حلك لغو دورتين إلهي كوف طيديو هل كي أبهانا إنا آدقشو دادك كي أروريانا إلهي كاردقو Soomaali oo dhan ururiya reer ka siiba khaas ahaan dhul bahanta ururiya isu keena Allaha ka dhigo guuleysan baan ku leeyahay Maxamedow tacliinna hooyo waad leedahay diinna waad leedahay labadaba waad leedahay waan ku ogahay labadaba ku shaqee Ilaahay garabkaaga ha galo intaas aan anigu soo istaagay salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aad baan mahadsantahay hooyo Samsam insha Allah jasaaka Allah khayr wa khayr isa degarad waxaan u maleeyay waa lagu duceeyay waalidintii iyo maasha Allah boqortooyadu way israacday Ilaahay naga aqbalo Rahmaan Rahiim waad mahadsantihiin garaadku waa mahadsan yahay waana salaamayaa garaad Maxamed garaad Abshir Saalax Maxamed Cali Bulay Bulaale intaas waxay ahayd masuul taariikh raas oo dhan bulaad masuul bu araala guulad baa u dhiibay marka ay sidaas tahay waxaan ka taariikhaynayaa aad iyo aad iyo aad baa haddaan beeraha nu bahantan nahay wax noo gaadhay laba nooc culculus oo laba isibaa naga dhintay isaga iyo ugaas cabdillaahi ma garad abshir iyo ugaas cabdillaahi baa naga dhintay iyo garad cabdillaahi saddex baa naga dhintay saddexdaba saddex nin oo macno leh oo isimo aha aada u qaali bay ahaayeen markii burburku dhacay qolo walba gudaheeda kawbay iska dhigta way iska leysay jilib waliba isbalan soomaalidu dushun bay ka collowdayeen hoosta ka sii xumayd qolo walba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu garaad aad baan u fiicanahay garaad waxaa halkan fadhiya dhammaan bulshooyinka soomaaliyeed oo aan kala maqnayn marka dhammaantood halkanay fadhiyaan hambalyo ayay leeyihiin marka insha allah waxaan jeclahay inaad ka salaantid codkaaguna ku maqlayaan dhammaantood magacyadoodana insha allah waan ku maaragtay liis garayn doonaa marka halka ka maqashi karad dhammaan dadka meesha fadhiya martida sharafta leh waxaan salaamu calaykum baan leeyahay si fiican garaad waa ku maqla waan salaamayaa reer oo haayo baroxane subxaana watacaala naagtii kan aad ku timaadeen rakantii oo inaad ilaahay dadki ku timaadeen oo aada ma aragtay waaadhoromarinaysaan marka labaad waxaan dhammaantay ilaah oga baraya horta ilaahay hawshan magacaabida iyo dalkeeni oo dabaandala ka taagnay muddo inuu ilaahay labadaba inoo sahalo amiin waxaan taa waxaa ii taaha oo maaragtay ninka aan gaar ahaan ka codsanaya mare kambartiin oon kartaa wakti hadda dalku marayo iyo dhibaatooyinka wixii maaragtay waxqabadana maaragtay tobanki tusaalena maaragtay
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مركو الرئيسة الله سبحانه وتعالى يا المال علينا يا مركو بادي يا مركو اللوادي يا مركو صدحاتبا مركو حكسة وحام المال علينا يا تدوينها شرفك له كسو قيب قلي حفلته لو سو دوينه يا مغعابستا جراد محمد جراد ابشر محمد جراد محمد جراد ابشر صالح محمد ان ادي عاد بلدي سلام يا دوينه انت سو ما مشي سو ما مستي انت سو اجيبتي با ان ادي لي مقليو انا ودينا ما جوغو لكن أنا أقول لك أن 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 أيام هذا الكاشف إن شاء الله تعالى. جلاد محمد نور كوي كلا قدمي. جلاد محمد نور كوي كلا قدمي. قولون عاك صارير كأدون عاك صارير كبيا عن تركا قول أسكوا أبدا يحيي كدي سوكيا قراشي العدالة دي علي قاروتها يلي قعان بوحد بانكو قعي قسمين ويني جعل بوحد بانكو وغاي قسمين ويني قرماد في دي قدى الحوف كريم كوشا لوسيني قباني ما كنتم مالين تيجيت كالله وكينو يسكا جيتي يالله ورم والله قسمراي جاد دادا كبيرا بحقيري ووتمية جاد دادا كبيرا بحقيري ووتمية قباني مادو ووحان لكوين عدي قباني مادو ووحان لكادان عدي ناكوينية قباني مادو ووحان لكادان عدي ناكوينية Golachok, Sigan Kubu, Chehadahai, Gule Mahadi. Garab Kagaman, Taganahai, Gori, Yoyan. I'm not Gavanab, Lady, Wagab, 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 Wagab,
bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah magacaygu yahay faadimo hinde cali carab waxaan halkan hambaliya tahaniyad uga dirayaa garaad maxamed garaad abshiir waxaan leeyahay garaad soo dhowow gacmo furan ku soo dhowow garaad nagardaadi baanu ku leenahay waxaan u dhibayaa eedamaro weyn waxaan halkan mar labaad uga tahniyadaynayaa garaad maxamed garaad abshiir saalax maxamed cali bulay bulaale anigaa hiddana ku aqaana ibna kuuxiga ayeeyo sooliya sanaag iyo caynkiisu keeni lahaa allaha kaa dhigo soomaali urushe allaha kaa dhigo ilaahay idankiisa sidii aabbahay oo kale mayalka noo qabo ilaahay idankiisa salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa wada salaaman tihiin waxaan ahay anigu eedada garaad maxamed garaad abshir garaad saalaxow eedadaabaan ahay aabbaha habar wadaagtii baan ahay ruun mahdi xaaji faarax baa la yidhaahaa ilaahay waxaan ku hambaliyo waa kuwa hambaliyaynayaa garaadkiina alla ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto adigana ilaahay xilka lagu saaray allah kuu fududeeyo mid isu keena soomaali iyo dhulbahante iyo guuleed garaad allah kaa dhigo asalaamu calaykum maxamed abshir saalax maxamed eyeyo waa faadumo cali waan ku salaamayaa waa ku soo dhoweynayaa aad iyo aad hambalkaaga eeda ilaahay waxaan ka baryayaa eeda in ilaahay kuu xasiliyo shaqada aad gashay inaadan guul wanaagsan oo wanaagsan aad ka keento eyeeyo ilaahay waxaan kaaga baryayaa waan ku jeclahay aad iyo aad waad ogtahay inagu labadeennu meeshaynu aynu kala joogno ilaahay waxaan kaaga baryayaa kii loo aayo ee lagu nasto inaad ahaato inaad guul wanaagsan ka kayso shaqadaas waad ogtahay eyeeyo aad iyo aad baan u jeclaa inaadan guusha adigu meeshaa gelin laakiin qadar samaday kaaga qorayd eyeeyo allaha kuu fududeeyo arrintan waa arrin khayr ah waa arrin aan siyaasad shaqo ku lahayn waa duco marka ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa intii ka soo qayb gashay intii soo haleeli weyday inuu ilaahay subxaanahu watacaala u dambi dhaafo
marka insha Allah ta'ala garaad ka iyo waxaan rabaa laba kelmad oo telefoonka dadka inuu isaguna ku yiraahdo kadibna inuu soo xirina xafladda oo ino soo xiro garaad Cabdullaahi xafladda marka garaad Maxamed laba kelmadood insha Allah oo maad celina iyo duco ayaa ku siinaya waqtiga waa lagu kooban yahay fal iyo tafadal ayaan garaad إن شاء الله تعالى وحنا نوصل حلا يا وكيل كجراد عبد السلام حسن محمد جراد عبد الله بنروح حلا يا حفلة نصاص إن شاء الله تعالى نروح حلا نتاعي والدين ما علينا مركو بعد يا مرلا بعد يا مصر دحات بوقت جينا غالقة إن شاء الله ت سومالي بيونا هاي مكال مارنا إسكوميت بيونا هاي وين كده حيسا سندلا ده هاي يرلاقن كيو وحول يبقى marka aad baad u mahadsantihiin waqtigii naqaaliga insha Allah xafladana waxay noo xirayaa galad Cabdullaahi waxaan ka hormarinayaa aniga magacayga waxa la yeeshay Salaban Axmed Maweel garaadka adeer baan u ahay waxaan ahay odayaasha beesha guuleed garaad marka daanigu weeyaan iskiin baray wax la yeeshay tawani kan madaw weey maanta dhana hortaagani muxuu aha inaad tiraahdaan marka aad baad u mahadsantihiin insha Allah ta'ala soo dhaw garaad Cabdullaahi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جراد محمد وانكو السلام يا جراد محمد محمد جراد محمد صالح أبشر قرويني جراد وانكو السلام يا وانكو صورويني يا وانكو دعيني وانكو عمليني يا حفلة دادو تنقل ما يسوع وعي استواهين سامودات فربنا oo soo dhaweyntaada Cali Masar kaaga wala farabada baan ugu soo fulay waa wadayna insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan ku hambalyeynayna oo ku soo dhaweynayna oo ku taageersanahay halkan waxa fadhiya umad Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasho oo dhul farabadan oo Soomaali u degan tahay ka timi in lagu jecel yahay adiga meeshaad ka soo jeedayna saasa ku cadeynaysa umada Soomaaliyeed oo dhan oo mixida halka ku fadhida Soomaaliyeen markaan kala hadlo markaan ku leeyahay waa Ethiopia Soomaaliya Kenya inta afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan ayaa ku salaamaysa anoo afkoodii ku hadlayaan ku salaamaya idinkana waxaan ku salaamaya garaadka salaantii si baad iga gudoomisaan markaan inta ka gudbo garaad hawlo fara badan ma si dadka hore ku sheegay ku yaala odayaashii hore waad aragtay wadada si hayaan qofka weyn Ilaahay tiisa waa meesheeda laakiin wadku uu kaaga dhow yahay inamada fireeshka ay waxa loo baahan yahay in umada Soomaaliyeed ka faa'iideysato dhulkii loo idmaday iyo dhulkii degayay oo gaaraanta oo ay ka faa'iideystaan maskaxda fireeshka waa ku salaamaya si badin maayo salaadinta umada Soomaaliyeed afkooda waxa ku hadlayaa meel jooga masalabaad iyo gaarsiin sa khaas aan salaadda salaadinta kula joogta sool sanaag iyo cayn ee wax walba ku ah ee aad ku biiri doontid Ilaahay idabkiis waxaan rajaynayaa inaad khayr kula tagto khayr ula tagtid assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh xafladuna way noo xiran tahay